abwaaniinta iyo fanaaniinta Soomaaliland badi waxay saaka ku sugnaayeen magaalada Boorama iyagoona goobjoog ka ah madasha uu xilka ugu wareejinay Abwaan Bashiir Xadi oo ahaa gudoomiyihii bahda dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal Abwaan Maxamed Cabdilaahi Guuleed Geestiire oo maanta laga bilaabo noqon doono gudoomiyaha bahda dhaqanka ee goboladaasi dhawaqa heesaha ka baxaya codbaahiyaasha iyo ciyaaraha kooxaha hidaha iyo dhaqanku waxay ahaayeen kuwo meesha shiday waxaanad bilowba dareemaysay inaad gunta ugu jirto hoygii fanka ee Boorama iyo bahda fanaaniinta Soomaaliland abwaaniinta iyo fanaaniinta ka Sokow waxa madasha xil wareejintani taariikhiga ah ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal qaar kamid ah suduwayaasha wasaaradaha laamaha dawladda iyo marti sharaf kale oo dareensan qiimaha labadani abwaan ee xafladani u daaran tahay fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan Ubax Fahmo Farduusa VIP iyo mijaajileysatada caanka ah ee reer Jabuuti Mardiya Siciid oo ugu horeen hadalka qaatay ayaa ka warramay waayihii faneed riwaayadihii iyo heesihii ay alifeen iyo inta shakhsiyan ay ka yaqaanaan abwaaniinta Bashiir Xadi iyo Maxamuud Cabdilaahi Geestiire waxayna tilmaameen waxaan leeyahay halkaas waxaan kugu soo marnay waa kalgacayl aan idin qabno iyo annagoo ixtiraamina fadkiinii iyo qiimaha adagteeda ku leeyahay anoo ku hadlaya afkii xidigaha geeska dhamaan say u dhamaayeen hablo iyo wiilal iyo maamul intaba annaga soo qaadanay oo niri annaga tagayna oo midna dhanka kale dayax baan waxa ka joogto walaashay jeeriye janno oo iyaduna midna doonta marka la idin ma kala harin taasaan idin sheegaysa qiimaha teeda ku leeyahay aniga oo ku hadlaya afka fanaaniinta qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ان احنا maxay haytooyeen madax qaybeedka heesaaga ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka waxaan idin leeyahay mar walba waan idin garab taaganahay haddaad tihiin fanaaniinta gobolka Awdal wuxuu ahaa kii fanku ka bilaabmay gudoomiyaha loo magacaabay fanaaniinta waxaan leeyahay halkiisii ku soo celi waxaan ku faraxsanahay maanta xafladan ka soo qayb galay maxay ahayd labada abwaan Bashiir Xadi iyo Maxamuud Cabdilaahi Geestiire xil wareejintooda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay diyaarna waanu nahay waana soo dhaweynaynaa iyo sharaftaadii abwaankayga Maxamuud Cabdilaahi Geestiirena waxaan leeyahay Geestiiro welcome soo dhawow waa ku faraxsanahay tahawlaaday ku taala annaguna kugu faraxsano waa anaga ku nimidnay hawsha ku sugaysana allaha kula garab galo rugcada saxaafadeed Haashim Sheekh Cumar Good isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal Xasan Siciid Dhaaldhaal iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal Bokor Xasan Caafi oo geestooda hadalka qaatay ayaa ka warramay xafladan iyo munaasabadan sababta aan uga hadlay si kala maaha waa anigoo garanaya labada abwaan ee xilka la kala wareegaya وميسانكيد أي حفلة دولة هاي شرفت إذا إلى هاي كرامة إذا إلى هاي بشير حدي وانن فنان هراها هالأبورها وحياب وحلا وحصوصتها هو يدبر بدن والخدمات كي يتطبع ثنات كي وحويان رجع حتى كسي نور فنك يسوقان الصومالين مستر بشير أو مسؤول كي دقنك قبل كأوضاع الهيستي ومانتا هل كيوري تشيليا ولا الكي مستر كيستير هذه أضمن وهم بريئة واحد كم يدين سقلا وسارة ورفافين تيادا كان كا يوحي قالين تا سوماليلاند أو أبوانين تا قرن كان أي كم يدين لبدو دبا مركا وحا ما أنت قيبتي دكان كا يوحي قالين تا قبل كا أيان وكل ورجينا جسير يا بشير حبي. أنت كدب وحمد الشخصي هذا الكقاطي قدومي هرب بحد دقن كقبل كعودل بشير حدي يصدق لي قدوميها عصبه بحد دقن كقبل كعودل محمود عبد الله جستير. استاذي شقيق جستير. oo aanan ka yiri gees walba buuxin karo xagga odaynimo xagga fanwadida xagga taaliifta xagga maartay dhaqanka waxba ninkaasi hogaamin kara waxaan goostay ما هاتي لي أرين ورقة للسرقة تمدول لي هبل كوريتش معها وحوي يعني قعدته هدام فنان هاي نكاني إنه أنا وقت جاي قابتي مركا إنه ما أنت يسبد اللو بهاي سدا واحد قرتي إلى كوريتشيو محمود عبد الله يقول سنجو بشير حدي أحمد ومعلمين تيدي ومعلمين تفنكيجا روايديه صلى بعثنا ويكبدين تول حميي فنكا هي صاحب وحلا توبي جرون heeska lahanka loo sameeyo oo muusiguna raaci jiray in la kala saaro oo loo sameeyo muusig ka madax banaan lahanka ninkii ku soo kordhiyay fanka ayuu ahaa ugu dambeyn waxa madashaasi hadalka soo gabagabeeyay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro inagu dadkeenu bariga hore waxa ay qori jirin waxaaynu dhaqan ahaan isaga dhaxlay cid ay noo soo gudbin jirtay ee aynu ka haynay waa wadaa waanadu noo sheegayno إننا وحين دوينا بل لبدينا نبوان كسيس صعودية كسوس صعودة إننا بالوحود آد وآخرنا إننا ما كتمت داينو قرحنا ولا بوشد الله هاي إننا ما كتمت أبوان نقولنا أبوان كعسوة لأنه مقعاوي ونسول ويننا ونرش قيننا ونقرب قيننا حكمة دي سنة ونكفاية دي سنة ولي بوحنا لأن حكمة هذا حاجة سنة حاجة دين تهوبت نفسه وعبد السلام بشير فارح عبد السلام صاحا ورباهين تقرن كسوماليلان مقالة بورما